soo qaadanayo waxa marweyne jooga fariintoodka dhibaatooyinka ay ugu hayaan dhibaatooyin aan ku qabnaa haddaana daruuriyada ka shaqayso maalagooliya. Ma dhacda mararka qaar baawurkiisa lasoo raaco shacabka dhexdiisa lagu baarto? Waa la baartaa dhibaatooyin shacabkana ay dhahaan iminka ka dambeeya dhibaatada. Ay saameynta idin ku yeelan karta maxaa waaye dad daroolada ay tiin? Wallaahi dhib weyn ayaan ku qabnaa, dowladdeena inaga qabata ayaa u baahanaa dhibaatadana haysta. Ayo maasiis. ma jirtaa marar qaar baawurka soo socdo inta la joojiyo lasoo raaco shacabka la baarto? anigoo la yihi cabdiqaadir cismaan karaari waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed maadaama dhibaatooyin badan nala soo gudboonaadeen haatanna waxaan ka codsanaynaa dowladda gobeelgaarka inay dadka ciidamada ay mas-uulka ka tahay inay naga qabato, waayo dhac badan baa noola geystaa, dhibaato badan baa noola geystaa. Shacabkana waxay nagu qabsadaan inaan annaga ka dambayno raalli aan ka nahay, sida buundooyinka, meelaha buundooyinka, labada buundo dhexdooda iyo buundada haddii lasoo tara dabka. Hadday ma jirtaa baabuurka socdo oo raran oo dad saaran yihiin, ciidan inta soo raaco la baarto ma jiraa? waa jiraa, dhowr mar aan aragna. Ay saameyn intee laydin ku yeelan kartaa marka haddaad tiin darawalada ku yeelato ummadda soomaaliyeed iyo shacabkii annaga iyo BLE haddaan nahay dadku waa isdirnay oo dhibaatooyin badan baa aan dhex maray shacabkii annaga oo idinkaa ka dambaysiinaan lidhiin falkaas. Dowladda ku meel gaarka